كله يدتو يا مرتشي وقاعدوا يقولوا ريا بان كمدها أنا عوار حسن نور بلال تختار ريا بان كمدها دت كوار جواي بان كمدها والتي سكوا جواي هل كان أو حافظ الشرق له إن بقالة ده هرجيسة هبين هراء وحكر دعيد لو جيستي الله ونحرسته مرحوم عوار حسن نور بلال الدل كان أي ضوء يلوح أو دعي عوار حسن نور مرحوم كه يلوح وسيد وين يجي قبر إسلام مركزين وح كور يمد سيجي قبي قبر داسي أو أي مدة كلام مغناين isla goobtaasi waxa ku dhaawacantay gabadhii waxaana ku geeriyooday Allah uu naxariistay marxuum Cawaale Nuur Bilaal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kulli halkan waxaan uga tacsadeenay dhamaan arruta ilmaxsan Nuur Bilaal oo ka baxay marxuumka markii hore waxaan leeyahay naxariista jannada ka waraabiyo marxuumka imaamooyin fiisa iyo hooyooyinkood dhamaan waxaan uga tacsadeenay marxuumka kulli ha Cawaale waxaan inaan isku dhawnay aadan saaxib ahayn in badan ila muddo 8 sano aadan saaxib ahayn aadan jaar u ahayn abaaro kuudi iyo dhowr ila dhow kuudi iyo 25 mir ay wadada laamida ayaa aanu dukan ku sii socdayaan isku aragnay su'aal baan duu su'aashu dacwaalo wiil yar kuma arag saaxinta saaxibka ahayn adoo wadada taayeen maxaa caawada ku taayay su'aashu ku jawaabo waxa ay raa wala qaltay gulaab saamo waa hurdi doonaya inaan taasan sii kaxaynaya de ila muddo 3 mir kabacdina waxa la soo sheegay inantii oo dhaawaca ayaa haldana halka iga hortimay aniga inanka gaarka aanu qaadnay anoo haddana saldhiga inantii ku sii wada ayaa xaafadan jaarka ahayn inamadooda inaan kamidii soo qaracay yure war inantii baa dhaawaca nimii baan ku maqanay arod inantii doon saadirtii haddana inantii baa saldhiga laygu dulkeenay waanu qaadnay kulay dadkii emergency u qaaday ugu horeeyay baan kamidaha haddana Cawaale Xasan Nuur Bilaal takhtar reeyay baan kamidaha dad ku agway baan kamidaha waltiisa ku dhoway wallahi waa geeri aad iyo aad u naxdin le qofaad halka ku kala yaxateen haddana geeridiisu lagu soo sheegay wallahi Cawaale adoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa dadka kuma kibir jirin adoon aad u wanaagsan buu ahaa intan aan ku arkay dadku ay ka arkeen weeyaan ka wallahi waxaan leenahay la weynay ilaahay raajicun ilaahay isagoon walaalkii naxariista jannada ka waraabiyo waxa weeyaan inanka aanu habeenkii stilaata kumaan u dhiibay saada waan u diray waxaan ku yiri barnaad uu alaab igu soo yeeyay barnaad isaga qaado marka adu ilaa laba saacadood kadib bay shilkan u dhaceen waxa lagu yidhi de gacanka xaq darbe dhisayay gabadh bay ayuu nin toogtay gabadha ninkeedii oo ninkan inay yara daacada xaafadaab u sii dhaweynayay jaarna wayan uhayn dabeecadiisa inaan ka yaratan ka warramo inaan aad u firfircoon oo aad u wanaagsan buu ahaa oo dhalinyarada xaafadda ninka ugu qurux badan ugu firfircoon wax kastaad u dirato ama aad raadi doon sideed ugu soo fulin jiray eedaysanaha ayaa ka baxsaday magaalada Hargeysa sida la sheegay waxaana lagu soo qabtay deegaanka Habaliciga halkan aan joognaba waa wabcado marka gaadhigii gacan ku dhiglahu watay halkaasuu kaga cararay Rabila Ahmed Diri Cabdiraxmaan Gacayro Telefishinka CBA magaalada Hargeysa.